wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Cadare oo weheliyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali, xeeraaliyaha guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xasan Aadan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmada gobolkaasi Gabiley ayaa kormeer ballaaran ku tagay maxkamadda gobolka Gabiley iyo xabsiga guud ee magaaladaasi. Waxaana muftigaasi soo indhenteeyeen xaaladda cadaaladda iyo sidoo kale xasbiyada kala duwan ee ku yaalla gobolkaasi Gabiley, iyadoo kulankaasina ujeedada safarka wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland mudane Axmed Cadare uu ka warbixiyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa iyo ukurgal bahda cadaaladda iyo arrimaheeda ay marayaan waxay ka turjumaysaa midnimo, waxay ka turjumaysaa baaqii ugu horreeyey ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shay ugu horreeyey uu qabtay oo reform iyo la sameeyey waxay ahayd cadaaladda iyo garsoorka. Reformkii ayay ka turjumaysaa inaanu ka madaysannahay, aanu ku cusboonaano wasaarad ahaan iyo maxkamad ahaanba ugu naga soo horreeyey Mudi Xasan. Laakiin si taariikh ahaan uma dhicin in saddexdii dhaaro oo socda ay qayb iyagu qayb kastaana waxay ay madax bannaan tahay, haddana ay midnimadii iyo reformkii uu madaxweynuhu jeexay inaynu hubino inay hirgelayso. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali, xeeraaliyaha guud ee iyo xeeraaliyaha guud ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xasan Aadan ayaa iyaguna halkaas yooda la kooban ka jeediyey. Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cassi ayaa iyaguna soo dhaweeyey wasiirka cadaaladda Soomaaliland oo markii ugu horreysay soo gaaray gobolkani Gabiley. Horta waxaa noo sharafa maanta inaan nimid gobolkii Gabiley oo aan si fiican ugu soo dhaweysan waxaan idinka maaqanina soo dhaweynta diiran ee qiimaha leh ee na siiseen sidaa xeeraalihu sheegeen ujeedadeedu waxa weeye waa kormeer inaan ogaano xaaladda guud ahaan garsoorkii cadaaladdu ku sugan tahay qaybihiisa kala duwan oo waxa weeyaan sida ka muuqata waxii ugu waaweynaa madaxdoodu waa ka socda marka iyagoo shaqooyin kala duwan leh haddana waa isku xubin isku ujeedu maanay qabtaan. Marka waxaan doonnaa inaan ogaano u dabagal waa xaaladda ku sugan yahay si aan xoogaa ugu noqono hadhow gacansiin iyo waxtarid iyo moral inta baan horta xilkii ku cusub kuwa intii dee Xuseen maxaan ka wadaa intii la magacaabay kadib aan u soo bixinay gobollada madaxweyne badan oo hore ma gobollada ma soo saarki jirnay inay laftoodu inay assessment sameyno inay horta bala isbarataan kadibna assessment aan baa masaar wax yiraahdo muxuu ahaa qiimeyn aanu sameyno farsamada gobollada oo dhan ee dalka ah oo fursadda ugu horreysa ay heshay Gabiley. Hawl kormeer iyo indhaindhayn la xidhiidha arrimaha garsoorka iyo cadaaladda runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa gobolka. Waan ku faraxsanahay inaad noo timaadaan, waan ku faraxsanahay in ay taariikhda markii u horreysay runtii intaan mas-uuliyadda haynay aanu aragno madaxdii cadaaladda iyo garsoorka gacanta ku haysa qaybihii kala duwanaa kala madax bannaanaa oo si wada jir ah u wada socda oo ku hurgelaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ay ku sugan yihiin waa arrin ku cun. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cadare iyo xeeraaliyaha guud ee qaranka Xasan iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Runtii maanta farxad weyn ay noo tahay saddexdii dhadhaar ee cadaaladdu ka koobnayd oo maanta gobolka yimid farxad aad waa heer gobol iyo degmo waxay kooban tahay lix garsoore iyo gudoomiye xafiisadu waa wax xafiisu keliyata iyo hoolka dacwada lagu qaabo marka halkaa culays badan baa ka jira waxkaas gabdaa ka jira marka insha allah maamulka uma socodsiinay waxaa kaloo sheegaya dhammaan shaqaalaha maxkamadda ka howlgala halkan waxaa waxa weeyaan lix kaaliye afar ka mid ah ayaa gunaysan inta kale inta kale lugu waxa weeyaan waa qaar gunaysan oo aan meel gaar waxaa kaloo sheegaya waa Nimcaan Dheeg Ibraahim TV qaranka Gabiley.